iso hadii sulka aad u saarto lagta u saarto waxay ka saacidaysaa in video giisa u wareego oo macnaha meel walba laga arko waayo dhirgelin bay u tahay sababtoo ah waxay lagta la mid tahay inuu ninka nin fiican yahay is a good person marka ay la dhigan tahay mid labaad commentiga qofka aad u qoreysana isla qofka channelka laha ay dhirgelin u tahay fikirkaaga ama ra'yigaaga in aad qofkaas la wadaagto aad u soo qorto mid kale oo saddexaad in aad u share gareyso waxay ugu sii dhigan tahay haddana asxaabtaada markaa ugu share gareyso wuxuu ka faa'iidayaa views-kiisu kobca wuxuu kasii faa'iidayaa inuu like kala helo wuxuu kasii faa'iidayaa inuu comment kala helo wuxuu kasii faa'iidayaa inuu subscribe kala helo bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan meel walba aad joogtaan dabcan waxaa ila joogaa saaxiibkay youtuber nur mowga official oo isagoo ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool magaalada jidda islamarkaana isticmaala aaladda youtube-ka waxaanu ka sheekaysan doonaa sida youtube loo sameeyo iyo shuruudaha qofka marka uu youtube-ka samaysto kaga horgudban sidii uu youtube-ka lacag uga samayn lahaa haddaba nala soco waxaase aan kaa codsanaynaa si wada jir ah marka hore inaad subscribe noo saarto like tirada muuqaalkeenna sidoo kalena aad noo sheer garayso nur marka hore my brother liban waa ku dhowahay barnaamijka kolley asxaabtaada aadan halkan ugu salaamayaa liban kuulow asxaabtiisa waa idin wada salaamayaa maanta waxaan marti ku ahay janaalkiina oo maanta soo booqday saaxiibkay liban na yiri niyahow bal aan wax isla falanqayno marka kolley su'aalaha isaa wato anigana kolley jawaabihii insha allah haduu laa yiraahdo akhyaarta liban kulow waxaa idinka codsanayaa inaad u hilisaan subscribe-ka like-ta commentiga dee idinka waxba idinkaba dhibayso isagana faa'iida weyn ayay u tahay haddana waxyara u harsan qadkii ayuu u dhow yahay marka dhiirigeliya waa walaalkiin juudiyo ku bixiyaa dee taageera lacalaa idinku olaweysay bashta ku siya kolley saas iyo liban aan ku wareegaadinta kaga gudubno soo dhawaynta iyo marxabaynta aanu samaynayna dadka asxaabteenna ku xiran jarnaalka waxaan rabaa inaan si kooban wax kaaga weydiiyo si dadka ku xiran jarnaalkaaga iyo keygaba ay uga helaan ra'yi fiican marka ay timaado arrimaha la xiriira youtube-ka marka haddii aan kasoo bilaabno matalan qofka raba inuu youtube samaysto marka hore maxaa la gudbo horta my brother liban horta youtube-ka waagii hore wuxuu ahaa qofka horta haddii aad gmail leedahay kolley waan ogsoonahay qof walba oo telefoon smartphone wato dee qasab waaye gmail uu leeyahay horta haddii aad gmail leedahay daad macnaheedu waxay tahay youtube waad haysataa horta youtube waad leedahay midda labaad oo jirta waxay ahayd liban waagii hore youtube-ka wuxuu u baahnaa in aad create account aad samayso oo accountka aad macnaha samayso aad abuurto kadibna adiga verification ama verify ah haddana samayso oo qaybta googlaha aad ka gasho waxyaabahaasoo dhan hadda youtube-ku wuu ka fududaaday sidii horena ma ahan hadda youtube-ka isagaaba kuu sahlaayo oo great account kuu samaynaayo accountkaaga isagaaba diyaarinaayo uma baahnid in aad macnaha create account aad samayso qof walba oo hadda youtube leh hadduusan hadalkayga sadaqaynin qof walba oo aan dhehe gmail leh hadduusan hadalkayga sadaqaynin ha galo qaybta youtube-ka magaciisa uu saaran yahay ama sawirka meesha uu kasoo muuqanayo geeska ah ha ku dhufto magaciisa kadib waxaa usoo baxayo gmailkiisa hoosna waxaa usoo baxayo your channel ku dhufo waad arkaysaa kolley waxyaabaha hadda youtuberadu aad ku taqaano ama aad ku aragtay ayaad ku arkaysaa taas macnaheedu waxay tahay haddii aad gmail leedahay youtube waad leedahay liban mahadsanid nur dhinaca kale nur waxaa jira dad badan oo iyagu isticmaala smartphones sidoo kalena haysta internet daawadana muuqaalada ay dadka youtube-yada soo geliyaan laakiin aan runtii daransanayn ahmiyadda ay qofka ay ka daawanayaan filimka ay u leedahay inay like u saaraan amaba subscribe siiyaan amaba ay share garayaan qofka leh youtube-ka haddana qof ah qof cusub oo doonaya inuu mustaqbal iyo magac ka sameeyo like-ta la siiyaa iyo in loo sheer gareeya filmaantiisa sidoo kalena subscribe loogu dhuftaa maxay ugu dhigan tahay liban aadaad ugu maadsan tahay midda koowaad horta like-ta
qofka YouTube kale ad YouTube kiisa channelka ad daawanayso hadii suulka ad u saarto like ta u saarto waxay ka saacideysa in video giisa u wareego oo macnaha meel walba laga arko waayo dhirgelin bay u tahay sababtoo ah waxay like ta lamid tahay inuu ninka nin fiican yahay is a good person marka ay la dhigan tahay mid labaad commentiga qofka ad u qoreysana isla qofka channelka laha ay dhirgelin u tahay fikirkaaga ama ra'yigaaga in aad qofkaas la wadaagto aad u soo qorto midda kale oo saddexaad in aad u share gareyso waxay ugu sii dhigan tahay haddana asxaabtaada markaa ugu share gareyso wuxuu ka faa'iidayaa views-kiisu kobca wuxuu kasii faa'iidayaa inuu like kala helo wuxuu kasii faa'iidayaa inuu commenti kala helo wuxuu kasii faa'iidaya inuu subscribe kala helo liban faa'iido ku jirta nuur saaxiib waxaa jira anigaba laftirkaygaan arkay dad badan oo aaminsan marka aad maalan meel kolo kolonto amaad sheekaystaan oo ay u yimaada mowduuc ah subscribe iyo wax sidaas oo kale durbadayna ay ku leeyihiin lacagtayda laga goynaya qofka qof subscribe saara ee like muuqaalka u saara sidoo kalena share gareeya internetkiisa wax biyaha ka go'aya maya qofkaas hadda for example haddoo kale anaga internetaa isticmaalnaa qof aana hadda net isticmaalaynin ma jirto adiga wax kaa go'ayo ama khasaare gooni ah adiga ay ku geysanayso haba yaraatee ma jirto qofka u saartana waxbay u taraysaa qofka laakiin adiga aad u saarto ayaa faa'iidayo sababtoo ah qofkan daawashadaada wax ku helayaa daawashadaada wax ku noqonaa laagtaada wax ku noqonaa commentigaagu wax ku noqonaa adiga marka daawanayo maadaama iska daawato inaad garmarto wax ay faa'iidayso kordhinaysa malahan ana waxaan leeyahay youtuberada soomaaliyeed hala taageero caalamku way istaageeraan qof walba oo youtuber soomaaliyeed oo aragto oo wareegaayo laagta iska sii comment sii u sheer garay haddaadan sheer garayta aada awoodin comment ilaag waxba kaama dhaweyso haddii aadan subscribe u helna subscribe saar haddaa rabto gambalalka furanin masti maaha haddii aad isleedahay dadaa ku fikiro liban haddii aad qofkan subscribe siiso wax alaale wixii oo soo dhigo way ku soo dhacayaan macnaha qofkan wuu ku zaxmaynaa ama uu ku jaamgaraynaa haddii aad rabto taas inaysan dhicin gambaleelka furo ha furanin meesha gambalaelka aad ka furi lahayd haba furinba sababtoo ah haddaadan furin macnaheeda qofkan video kasta u soo dhigo kuma soo dhacayo ma fahan marka aniga waxaan qabaa qofka inaad subscribe siiso si aan adiga haddaadan jaam aada u gelin aad u rabtana gambaleelka furin haddii aad rabto qofkaas wax alaala wixii soo dhigo inaysan ku dhaafinna fadlan gambaleelka furo wagaag nuur qofka maalan leh youtube cusub lagana yaaba inuu haystaa dhowr boqol oo subscribe hami badanna ka qaba inuu youtubeka lacag ka sameeyo shuruudaha ka hortaagan lacag samaynta maxaa ka mid ah liban waxaa horta ka hortaagan waa laba ilaa iyo saddex shuruud horta laba shuruud waa must youtubeka haddaadan gaarin horta rajo kama qabtid in wax lacaga aad ka dhadhamiso midda koowaad waxay tahay 1000 oo subscribe ama 1000 subscribe qofka waa inuu gaaraa waa shuruudday ka mid tahay midda labaad oo qofka laga rabaa waxay tahay 4000 oo saacadood ama 4000 oo public watch hours ah in uu qofkaas gaaro midda saddexaad oo liban aan ku sheegaa waxay tahay intaas qofku markuu buuxiyo waxaa qofka laga rabaa inuusan copyright wax la yiraahdo uusan lahayn sababtoo ah channelkaaga markii aad waxaas gaarto shuruudaha aad buuxinayso waxyaabo badanaa kaa soo horbaxayo waxyaabahaas badan waxaa laga yaabaa inay ku infectgareeyaan ama ay ku dhaawacaan marka shuruudda ugu weyn ee youtubeka waxay tahay 1000 subscribe 4000 oo saacadood in aad gaarto waa intaa okay qofka marka aan awooda amaba ay u suuragashaa inuu helo 1000 subscribers iyo sidoo kale 4000 oo ah public watch hours maxay tahay talaabada xigta ugu gudbayo talaabada xigta ugu gudbaya waxay tahay horta aniga haddaan soomaali nahay dee waddankeena kuma jiro intaas national address wax la yiraahdo ama adresska caalamka kuma jirno sababtoo ah youtube ma aqbalayo haddii aad isticmaalayso soomaaliya adresskeeda haddaad isticmaalayso youtube ma aqbalayo sidaa daraaddeed ana waxaan kula talin lahaa qofka haddii uu shuruudahaas uu gaaro youtubekana uu hami ka leeyahay in uu wax ka helo ama uu ka sameeyo kolley waxaan aaminsanaha maanta soomaali qaraabo walaal waalid ehel qof walba qof baa u maqan oo dibadaha u jiro waxaan aniga aan kula talin lahaa qof walbo markii uu shuruudahaas gaaro ha isticmaalo adreese dibadaha ah sida wadamada la aqoonsan yahay adreesyadoodii ha isticmaalo midda libaana waxaa kuu soo hartay qaabkee lacagta ula baxaysaa dadka ay badanaa isweydiiyaan midda horta lacagta la bixida waxaa ka horeyso in aad $100 oo limitkaaga uu gaaro waxyaabaha aad shaqayso
oo aad ka dib aad lacagta kala bixi kartaa taasna waxay ku xirantahay laba shuruud in adiga wax la yiraahdo verification code jiro oo afar number ah afartaas number markii aad hesho oo profile aad ku sameeyso kadib waxaad dalban kartaa ama qofka aad ku xiratay addresskiisa in aad bangigiisa isticmaasho ama Western Union aad ka dhigan kartaa oo meesha doonto aad wax kala bixi kartaa laakiin horta qodobka lacagta la bixid inta aad gaar waxaan ka codsanayaa Soomaaliye in aadan isticmaalin address Soomaali ah waana liwanta waaga okay in muqaalka mesela mararka qaar waxa laga yaabaa inaad aragto YouTube haysta ila 8 ama 1000 ama 6000 ama 2000 oo subscribe muqaalada uu soo galiyana aan views badan haysan oo hadana waxaad arkaysaa qof haysta 700 ila 100 ama 200 oo subscribe oo muqaalada uu keenaa ay ka views badan midka dhow 1000 oo subscribe haystay in maxay tahay farqiga soo liban هذا دوغ ما سنتهاي وسؤال أدو مهمة ليبان هرتا سومالي دينا وإنكو قران لي معلها أنكو لها إنكو قران لي سومالي دا وحيابها أي كهلان وإني أركان صوبتو أقفك هدمان تهدي وحا معنى لهين أد بيشا صوليكتو أما وحا أنا نحي سجلين هينين أما أن إيغا إيسان كو إيسان هدا صوليكتو تكو مدعونا يان لكن سياوب أظن وحيابه مددالة أوكلا وحيابه سيدا ورارك أوكلا waxyaabaha nuxur leh hadii aad soo dhigto liban Soomaalidu aanu ku garaad leh waan ku daawanayaan marka waxyaabaha sabab ay waxay tahay qofkaas video wiisa ayaan quality lahayn ninkii yar oo aad arkayso oo fuse-kiisa u badan yahayna ama daawashadiisa ay badan tahayna video wiisa ayaa quality leh taasii kul dibayn waagart in qofka youtuberska ama youtuberka ay ka shaqeeyay youtube-ka asbuuci ila inta muqaal ayuu soo gali karaa ma maalin walba ayuu ayay tahay inuu mid maalin soo galiyo ma todobaadkii wax ayay ma sameyn karaa yani adi ra'yi ahaantaada ila inta muqaal asbuuci uu keeni karaa horta liban waa labankaan leeyahay labadaan ka leeyahay horta waxay tahay maanta hatta ani adiga inta fadhiyo hadda markay aan tusaale ahaan ku soo qaato ani adiga lagu soo qaado taa adiga deedantaada u shaqeysataa anna waan shaqeeyaa sababtoo ah maanta social media lama dhihi karo maanta de kale kaligiis wax ka raadi hadii marka midda koowaad oo leeyahay Soomaaliyeen aan u sheegay waxay tahay hadii social media aad israaciso waad ku hagnaysaa hadii uu hamigaaga yahay social media lacag ka sameeyo lacagtaasna wax ku qabsaday tahay horta waad ku wareereysaa ama waad ku hagnaysaa social media wuxuu ku fiican yahay in aad ka dhigato sidii baashaal macnaha aad ku caweyso caweys markaad ka dhiganaysaa dad asbuuci hadii aad laba video soo dhigto ma sha Allah waa okay hadii saddex ay ku saamaxayso okay hadii ku saamaxay weeso at least hal video soo dhig laakiin hadii aad tiraado maalin walba video soo dhigaya videoga wax laga maro liban adna waad ogtahay anna waan ogahay waa liban taas kan nur waxa kale oo jirta inaan rabo inaan weydiiyo su'aal aan dabacsan inaan ugu faa'iideeyo qofka hadda ku haminaya inuu sameeyo YouTube sidoo kale ma ay durufto iska hayso aan heli karin laptop si uu muqaal u sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo horta liban taas aad u sahlan tahay waana horta su'aal aad u muhiim ah oo dadka badan hadda qaarkood aysan fahamsanayn qaarkoodna ay fahamsan yihiin horta liban haddii aad telefoon fiican ama telefoon quality leh aad wadato liban laptopna uma baahnid camera-na uma baahnid waa intoo dhan baa ka maarantaa waxaan ula jeedaa waxay tahay laptop-ga telefoonka ayaad u isticmaali kartaa waa sababtoo ah telefoonku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo desktop calaamada desktop kulay meel laga gala jirta kulay mar kale ka hadli doonaa laakiin haddii calaamada desktop-ka aad taabato telefoonkaaga wuxuu la mid yahay adoo isticmaalaya laptop madda xigta kamerada hadii bi telefoonkaaga uu quality leeyahay de kamerana uma baahnid waxa ku soo harayo kala saddexaad ah editing ama qaabka aad videogaas aad u edit gareen lahayd telefoonkaaga hadii uu quality leeyahay aw badalo waxa jira oo laptop dhan aad u maaranto waxaan marka aaminsanahay qofka hadii ba telefoon quality leh uu wato in uu ka maarmo kamera laptop waxyaabaha soo dhan buu ka maarmaa qofka telefoonkiisa ayaan wax walba ah wagaasi in noor mooge adigoo aad u maasan kunti iyo gabagabadii ugu dambeyntay maxaa tala iyo tusaale ah oo aad jeceshahay inaad hawada u mariso qofka Soomaaliga ah ee laga yaabo inuu ku daawanayo sidoo kalena rajo badan ka qaba inuu maalin uu
نقضى يوتيوبر صومالي أو أي تدكو في قناة؟ أنا أقول لي حال تلو يران سينا يا ومدى صومالي أصحاب تيدا يو أصحاب تعدى باليوان حاشا تلو عن سينا يو حيث هاي شوشل ميديا لعكا أشو قليل باشا أشو قليل شوشل ميديا هدي أطربتو إن أدوح كسميسو نيدا دا حراعين تلذي إذا أو حيث هاي شوشل ميديا حسراعين لكن الصقل باشا درك دعسي إفاكيسي كلي قول هذا فيلين المركز وقاري دونتا لكن هداد إسراع السو واتكوير غفيفة سا بوفسكر وعوضر خل مركو حايدو كله تلنا إن أذن همي العقاد أذن أصوك قلين شوشال ميديا لكن أصوك شو باشا سيدي أنا يوكالا ليمان هدبا غيارتا قدريتا إي قيمها إنك مضاني هو دنك داوني ساي وحن مرلو هادي دين حسو سنينا هدي أي لعلا نغطوينا تحيقوف نغو عسو إن آت نو تابتو سبسكرايب كسيدو كلمة لايك سارتو مقالة دينا سي حان آت سي شير كريسو دين عكال هدي آت جعش هين آت نوسو قد بسو رأي قادة وحانو قولو تلالينا آت خيب تغوسة سيدو كلمة كومنتيكا نوغوسو قرطوهي آت جعلي أما جعلان لحي دينا هلكان كسو تبينو أنيك إيه ساحب كي نور موغا أوفشل ودجير كي نوغا وحان ندين لنا مهتسن دين وانكم مهتسن دين داوش هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.